anagoo ah dhammaan warbaahintii kala duwanayd ee gobolka awdal waxaan halkan maanta u soo istaagnay inaan cambaarayno isla markaana aan muujinno sida aan uga xunnahay xayiraadda sharci darrada ee xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka codka bariga afrika. Waxaanan leenahay xukuumaddu ha ka dayso warbaahinta madaxa bannaan agajuglaynta iyo caburinta ay wakhti kasta ay ku hayso. Waxaanu haddaan maanta warbaahinta gobolka awdal nahay halkan u soo istaagnay inaan gebi ahaanba cambaarayno xadhigga TV-ga codka bariga afrika ee CBA. dhammaan warbaahinta gobolka awdal qeybaheeda kala duwan, hadday tahay jaraa'idka, hadday tahay TV-da, hadday tahay dadka ku shaqaysta xirfadda baraha bulshada iyo youtuber-kaba, waanu ka xunnahay. Halkanna waxaan fariin uga diraynaa madaxweynaha Soomaaliland oo turwadeenka xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan leenahay madaxweyne wakhtigii ololaha doorashada waxaa ku ololeysay inuu sharcigu sarreynayo. Haddii hay-ad warbaahineed oo dalka ka hawlgasha oo muwaadin Soomaaliland uu leeyahay maanta la yidhaaha sifo sharci darro ay dalka kaga shaqaysanaysay, maxaabad u malaynba? Halkanna waxaan fariinteenu ku qotan town in xayiraad ay xukuumaddu ku qaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu haddaan maanta warbaahinta gobolka awdal nahay halkan u soo istaagnay inaan gebi ahaanba cambaarayno xadhigga TV-ga codka bariga afrika ee CBA. dhammaan warbaahinta gobolka awdal qeybaheeda kala duwan, hadday tahay jaraa'idka, hadday tahay TV-da, hadday tahay dadka ku shaqaysta xirfadda baraha bulshada iyo youtuber-kaba, waanu ka xunnahay falkaasi lagula kacay ee xadhigga cod TV-ga codka bariga afrika. waxaana Soomaaliland ugu baaqaynaa iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta inay dib xoriyadiisa ugu soo celiso dhammaan warbaahinta. haddaan unahay waana ka xunnahay falkaasi. annagoo ah dhammaan warbaahintii kala duwanayd ee gobolka awdal waxaan halkan maanta u soo istaagnay inaan cambaarayno isla markaana aan muujinno sida aan uga xunnahay xayiraadda sharci darrada ee xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka codka bariga afrika. waxaana leenahay xukuumaddu ha ka dayso warbaahinta madaxa bannaan agajuglaynta iyo caburinta ay wakhti kasta ay ku hayso. sidoo kale waxaan arrintan kala dareennahay dhammaanba warbaahinta Soomaaliland iyaguna dhowaan cambaareeyey xadhigga lagula kacay ama xayiraadda lagu soo rogay telefishinka codka bariga afrika. waxaana leenahay isla markaana aan sheegaynaa inaan mar kasta xilli kasta aan ka xunnahay xayiraadda iyo caburinta lagu hayo warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland. Waxaan saaka halkan isugu imanay oonu kulankan aanu ku qabannay annagoo ah warbaahintii gobolka awdal oo ka midaysan kana xun xayiraadda ay xukuumadda Soomaaliland ay ku soo rogtay telefishinka codka bariga afrika. waxaanu xukuumadda leenahay agajuglaynta iyo caburinta ha ka dayso warbaahinta. ugu horreyn halkan aanu ka cambaaraynaynaa oonu ka soo horjeednaa xayiraadda ay xukuumadda Soomaaliland ay saartay xaruntii guud ee telefishinka CBA uu ku lahaa magaalada Hargeysa. runtii xayiraadda aan ah mid sharciga baal marsan, isla markaasina uu wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumaddu uu laba hadal oo isburinayo miidiyaha ka sheegay ta hore oo uu sheegay in ruqsaddu ay ka dhacsan tahay inaana sharciba aynan ku hawlgelin telefishinka CBA. wasiirka waxaan halkan uga sheegaynaa in hay-adda warbaahineed oo muddo 4 sano iyo kalakaana dalka ka hawlgelaysay, isla markaasina wararka xaqiiqada inta badan soo gudbinaysay, waxaan leenahay mudane wasiir waraaqdaa soo saartay waana ku leenahay ka noqo. halkanna waxaan fariin uga diraynaa madaxweynaha Soomaaliland oo turwadeenka xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi. waan leenahay madaxweyne wakhtigii ololaha doorashada waxaa ku ololeysay inuu sharcigu sarreynayo. haddii hay-ad warbaahineed oo dalka ka hawlgasha oo muwaadin Soomaaliland uu leeyahay maanta la yidhaaha sifo sharci darro ay dalka kaga shaqaysanaysay, maxaabad u malaynba? halkanna waxaan fariinteenu ku qotan town in xayiraadda ay xukuumaddu ku qaado. maadaama aanu nahay warbaahinta gobolka awdal, waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynaynaa xadhigga xaq darrada ah oo lagula kacay telefishinka CBA. waa telefishin maxalliya, waa telefishin madax bannaan. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo madaxweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in telefishinka xoriyadiisii dib loogu soo celiyo. mana fiicnayn warbaahinta la caburiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.